xog xasaasiya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ku dhiran waayay inuu xilka ka qaado wasiirka gaashaandhiga dawladda imaaraadka carabta oo tiri arrinkaasi ka qaad xilka kadib xasan sheekh maxamuud ayaa carar kala dul dhacay taliyaha ciidanka lugta iyo taliye ku xigeenka xoogga dalka soomaaliyeed xilalkii ayuu ka qaaday haddaba raggii xasuuqii ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka dambeeyey gebi ahaanba wuxuu ku soo aruuray in dusha loo saaro taliyaha lugta isla markaasina waa nin maxkamad suga ah hase ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa fadeexad dhex dabaalanaya siyaasi caanaha ayaa bannaanka keenay in wasiirka gaashaandhigga cabduqaadir nuur master madaxaana furan in dowladda imaaraadka carabta ay tiri ninkaasi yaanan la taabanin siyaasigaani ayaa sheegay in horeyba dowladda imaaraadka carabta ay xasan sheekh maxamuud u sheegtay in wasiirka gaashaandhigga laga dhigo isla markaasina uu nala shaqeeyo dad badan ayaa qaba haddii xilka qaadis la sameynayo in wasiirka gaashaandhigga xilka laga qaado hase ahaatee xasan sheekh maxamuud ayaa saraakiishii ka hooseysay gaashaandhigga ama taliyaha xoogga dalka soomaaliyeed xilalkii ka qaaday wareegtada ka soo baxday xasan sheekh maxamuud ayaa sida tan u qorneyd madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa xeer madaxweyne ugu magacaabay sarreeye guudoomaadey nuurey sheekh taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed sidoo kale madaxweynaha ayaa darajada gaashaanla sare u dallacsiiyey dayax cabdi cabdulle waxa uuna u magacaabay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka soomaaliyeed madaxweynaha oo magacaabistaani ku saleeyey sharciga dhismaha ciidanka xoogga dalka ee loo yaqaano LR 15 ayaa u rajeeyey taliyayaasha cusub in uu alle u fududeeyo gudashada howlaha muhiimka ah ee horyaala dalka madaxweynaha ayaa xusay in muwaadin kasta oo soomaaliyeed shacab iyo ciidanba ay maanta hor taallo mas-uuliyad adag oo ku saabsan xoreynta dalka madaxweynaha ayaa sidoo kale bogaadiyey sida nafhurnimada leh ee ciidanka qalabka sida iyo shacabka soomaaliyeedba ay ugu go'an tahay in dalka laga sifeeyo khawaariijta al-shabaab xeerkani madaxweyne ayaa ku dhaqan galay maalintii isniinta ahayd 18 Sebtembar 2023 saxiixa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud taliyaha ciidanka dhulka ayaa dhowaan lala magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed balse hadda ayaa laga qaaday xilkii waxaana loo magacaabay gaashaanla sare dayax cabdi oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarsaraysa gorgor sidoo kalena sargaalkani wuxuu madaxweynuhu dallacsiiyey hal darajo taliyaha ciidanka dhulka ayaa wax kasta oo ka dhacay coosweyne galcad iyo ceel la helay ayaa dhammaanba dusha laga saaray ayaa la leeyahay waana maxkamad suge sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan hase ahaatee lama oga in si toos a maxkamadda qalabka sida loo soo saari doono xasan sheekh maxamuud ayaa raggaani ku ciilbaxay kadib markii wasiirka gaashaandhigga ay ka diiday dowladda imaaraadka carabta inuu xilka ka qaado hase ahaatee lama oga xasan sheekh maxamuud siduu usii maarayn doono shakiga madaxda sare iyo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ee jiidaha hore ku sugan isku soo wada duubo ummadda soomaaliyeed waxa ay ka warsugaysaa in xasan sheekh maxamuud wasiiro iyo rag kaloo waaweyn inuu xilalka ka qaado isla markaasina maxkamad soo taago si loo guulaysto ama loogu guulaysto khawaariijta meel badanna loogu xureeyo dhinaca kale ciidanka dowladda iyo shacab hubaysan ayaa si buuxda ula wareegay gacan ku haynta magaalada camaara ee gobolka mudug camaara oo ah magaalo istaraatiiji ah ayaa waxay wararka sheegayaan inay isaga carareen dagaalyahanadii ku sugnaa kadib markii ay ka war heleen howlgal culus oo ku soo wajahan iyo baaxadda ciidamada isgarabsanaya dadka deegaanka iyo xoogga dalka soomaaliya qabashada camaara ayaa imaanaysa maalin uun kadib markii ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan ay kooxda ka xureeyeen magaalada bacaad weyne iyo deegaanka kaycad oo ka tirsan gobolka mudug halkaas oo sannado badan ay ka tilinaysa kooxda si kastaba ha ahaatee waa dhufayskii ugu weynaa oo mudug ay ku lahaayeen khawaariijta al-shabaab ciidanka xoogga dalka soomaaliya guulo waaweyn ayay gaarayaan halka saraakiil sarsare weli laga shikisan yahay isla markaasina qabiilo badan aysan daacad ka ahayn inay dalka ka xureeyaan khawaariijta dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka